assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada muuqaalkan waxaanu kaga jawaabi doonaa su-aalihii ugu dambeeyey ee lasoo weydiiyey muuqaalkan wuxuu yahay kii dhowr cisho ka hor isagu baxay islamarkaana aanu kaga jawaabinay su-aalaha marka commentiyada su-aalihii looga tagay ayaanu ka jawaabi doonaa abdul maasantiin sii sheer garaya saaxiibadiina la wadaaga mimeno todaawadayaal inaad markaasi like nagu dhiirigelisaan warajinaynaa abdul maasantiin akram cabdi wuxuu leeyahay magacaygu akram oo jooga jamhuuriyadda barakeysan buu yiri gaar ahaan hargeysa ka waran buu yiri difaaca chelsea emerson kate ayaa lagu iloobay ma isleedahay boos markaasi buu buuxinaya liverpool markaasi ama keeba u fiican dabcan nadiga kubadda cagta inter milan ayuu aadaya ninkan ama ugu yaraan waxay noqon doontaa juventus meelo kale inuu aadi karayo laakiin liverpool bedelkiisa ayay heshay islamarkaa nadiga kubadda cagta ee chelsea xidiga bay la soo wareegtay hadda waxay doonaysaa xidiga badan inay iibiso islamarkaana lacaga badan ayay ka samayn doontaa waxayna ahayd waddo qurux badan oo ay qaadeen sidii marka way ugu guuleysan lahaayeen suuq qurux badan oo aanu aragnay marka wixii ay ka sameeyeen ma isleedahay nasra messi haddii uu tago man city kevin de bruyne dabcan saan uma kacsanaanayo dabcan haddamaba tegayo waa sii joogaya nadiga kubadda cagta iyadoo marka barcelona laakiin haddii uu tago labada xidigba waxaan qiyaasaynaa pep guardiola macalin yaqaana qaabka nin kastaba shaqo loogu dhiibo nin markaasi aan ognahay wixii uu marka weeryahan bug isagoo a uu ka sameeyey inkastoo waqtiga messi hadda markaasi uusan ahayn laakiin waxaad og tahay waqtigaasi nadiga kubadda cagta barcelona uu ku dhibaatoonayay ka hor pep guardiola messi dhaawacidiisa aad bay u badnaayeen 2007 waqtiyada sidaas daraaddeed markii uu tegay pep guardiola wuxuu ahaa mid markaasi horumar weyn gaarsiiyey marka la fiiriyo awooddiisa jiraaneed islamarkaana aad iyo aad buu uga caawiyey in dhaawacyadu ay noqdaan kuwo yar ama xitaa aysan dhicinba waxaa laga yaaba xilareedka idilba inaad aragtid mar qura ama uusan dhaawacminba marka waxaa soo idil pep guardiola marka waa yaqaanaa si labada xidigba marka layskuula ciyaarsiiyo marka wax ugu fiicanna uu kasoo saari lahaa marka beb waa ka maasan tahay nasra iyo adiga asxaabta kale qays wo ku salaam magacaygu waa ciise maxamed buu leeyahay xidigaha kooxda kubadda cagta barcelona ay keentay iyo daayarada terenkow bedri bianich matias fernandes iyo kuwa amahada ka yimi nadiga kubadda cagta barcelona xidiga dhowra waa amaha kaga soo laabtay tusaale xidiga markaa saltafigo kaga yimido ravinia oo kale leeds united buu isagu aadaya ayaa la filayaa sidoo kale matias iyo bedri iyo xidigahaasi ma aha kuwa top stars ama xidigo waaweyn oo markaasi waxay u baahan yihiin tadrijiyan ama tartiib tartiib iyagu in ay markaasi saaxada usoo koraan sidaas daraaddeed tareenka waxaale waad arkeysan waxaa badal lagu soo geliyay kulankii eboolka portugiiska nacuma waxay u baahan yihiin xidigo fursad tartiib tartiib inay u helaan laakiin shaxda kuwaad xidigo lagu bilaabi kara maha ilma bianich oo kale xidig markaasi la qabsan karayo muddo kusoo jiray khibradna ulahaa garoomada yurub marka dhibaato badan kama taagnaanayso xidiga markaasi bianich laakiin waqti bay u baahan yihiin marka laga hadlayo xidigahan kale matias fernandes bedri terenkow iyo kuwa kale fursad bay u baahnaan doonaa marka tartiib tartiib in loo siiyo abdu maasantihiin cidrus wuxuu leeyahay waxaan jooga gobolka ragga burco qays xilciyareedka markaasi chelsea bal iyo warama qaadi kartaa EPL-ka adigu waxaad leedahay ma qaadi kartaa qof kale wuxuu leeyahay jelsea ma isfahmi karaa xidigahoodu mid kale wuxuu leeyahay jelsea celin doona jelsea yacni sheekada ugu weyn baryahanba waxay noqotay jelsea iyo xilyareedka sidee iyadoo loo celinaya kuwa kale waxay kuleeyihiin jelsea ma tartami kartaa oo iyadu waa mawduucyo waa waxa ugu weyne laga hadlayo sababtoo ah suuq waali ayay galeen markaasi xilyareed markaasi ninkastoo nucuma ay iska xumeen oo kaalmo markaas kaalintaa farada yimaadeen haddana waxay doonayaan kooxda kubadda cagta blues in horyaalkay u tartamaan waana xidigo marka yeesha xoogan waxa ugu daran waxay tahay laba waxyaabood hadday ka badbaadaan meel wanaagsan way gaari karayaan isfaham darro iyo inaysan dhaawacmin xidigoho marka labadaas haddii ay ka badbaadaan waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta blues in meel dheer ay gaari karayaan dabcan tobabaryaal waxaa jiray xilareedyada ugu horreeyay inkastoo kiisa labaad uu yeelanbaad mourinho kale markii uu imanayay dabcan kooxda xilareedkiisa ugu horreeyay uu u qaaday conti waad aragteen kiisii ugu horreeyay buu premier league u qaaday laakiin haddana marka laga hadlayo ninkan lambad xilareedkiisa labaad laakiin xidigo badan oo xilareedkooda ugu horreeyo inkastoo tartiib tartiib ay shaxda u geli doonaan oo xidigaho idil mar qura aan shaxda la siin doonino tartiib tartiib fursadda markaas iyagu ay u geli doonaan garoomada marka waan arki doonaa ka hadal buu yidhi toddobada laacib ee markaasi la keenay barcelona
بل تيدودو يقاب كيهين ان طبعا حديقه مقاليد ان نو شيكتا ان كجلان لهن سي ما رغت ميد ميدان او هادلنا اي marka xidigay daayira ayaa yimid oo laakiin xidigaha daayirada ku hadlay sharaxna waa iyana ma aha xidigo top stars oo wax badan sameyn kara marka laga hadlayo cadaadiska umumadu qaadan kariyaan sadaradeed waa mustaqbalka waxa laga hadlayo xidigaha daayirada laakiin hadda iyo sanadka maxaa lagu moodaya ayaa la leeyahay taaba la isweydiinay oo salaamayaa buu yiri in jawaabta ma united suuqa in ciyaarahan wax ka soo yibsato waxay tahay abjigur baa sidoo soo yiri طبعا ناديكو بدا عقت مانشستر يونايتد فاندي بيغ بي سو قاتين حدبا وها بلاباتاي شيكا ما يونايتد ان اي اوسو ايبساتاي خيديغا فاندي بيغ كليا ان اي كو قنعيسو جماهيرته كوخدو كبدا عقت مانشستر يونايتد تاسو ييري باول موريسون او اسوغو اهلي غور ارسنال است ماركا تلفزيونكا سكاي سبور ماركا فدي نينكان طبعا maxaa karoon hadii warkaas uu dhabobo mushkilad bay noqon doonta een waxa uu dhaliyay ninka Bruno Fernandes ninka markaasii een Chris ninka la yiraahdo Paul Pogba ay isku yihiin markaas isku boos ay noqonayaan marka waan ka hadli doonaa xalqi gaar ah waan ka diyaarinayaa jirta marka taa ayaan marka uga hadli doonaa een United soo u soo yibsatay laakiin taas baa hadda la tilmaamaya xidig kale soo yibsatay ma jiro hadii xidigan markaasii soo yibshadiisu een xidiga kale loo yibsan la bedelkeeda lagu baajiyo waa tahay kooxdu mid wareer badan ka dhici doono qays waxaan taageeraa Barcelona buu yiri maxay u soo yibsan laaday Lautaro Martinez iyo Van de Beek kan Van de Beek waa la qaatay adiftaax een noomaadsantahay laakiin Lautaro sheekadiisu nadiga kubada cagta Inter ay ku dhagan tahay Barcelona maxay soo yibsataa Bryan buu waayay Bayer fadhaxadii Bayer ay kasoo baxday haddana musalsalkii Messi Argentinaaska marka iyadu gashay musalsalkiisu u socday xalqadiisa ugu dambeeyay waa la iska soo gabagabeeyay hadda musalsalkii haddana waxa ku furmayo oo Bartomeu iyo Bolis ba soo qabanaya iyo Paris ba ku socotay qadiyadii Traventures marka howlo badan ba laakiin xidiga dhowrabay doonaysa een waxa arki doona maalmaha soo aadanaya wax badan iyadu laga ogaan doono hadda Ronaldo ayuu u dhawiino ay dhameyn kariyaan xidiga si weyn loo hadalaya marka waa ka sababta xidiga daayirta markaasi ugu taga lameesiyo buleeyahay Cabdiraxmaan Jaamac tabxan Eric Garcia Adama Traore Olmo maamulka taa ka wada hadalnay wax badan sababtoo ah maamul hadii aysan jirin meesha xidigaha sida wanaagsan looga ma faa'iideysanayo Ferry Carlos Perez hadda waxa lagu leeyahay een xidigooda yaraa hadda la keenay oo kooxdu waxay ka raadinaysaa maxaa loo diray ninka la yiraahdo een ninka Carlos Perez maxaa loo iibiyay ma ama lagu diro la soo celin karo taana waxa la isweydiinayo een marka waa ka ma isleedahay een City wuxuu ganaan lahayd hadii Messi tagi lahaa طبعاً dabaa wad buusin la hadal markaas kama taagneen marka la fiiriyo laakiin hadana sidee uga faa'iideysan lahayd wax meeshii yaalaba aan lahayn laakiin hadda waa baad joogaya adagu ma baxayo een su'aashii ugu horeysay ee jawaabtu leeyahay Usmaan adoon asata saaxib Koulibaly maxaa ka cusub buu yiri muxa een Koulibaly nadiga kubada cagta ee City buu qarka u saarin isaguna ku biiro dabcan wax walba waxa leeyahay dhanka City ay ahaanayaan ama maslaxadeed ay ahaanayaan sababtoo ah xidigan nadiga kubada cagta iyadu Napoli waxa ku dalbanaysa lacag dhowr iyo markaas 80 milyan ilaa 100 milyan ku dhaw laakiin nadiga kubada cagta ee Chelsea 70 milyan City 70 milyan bay ka gudbinaysa xidigan iyada ayaa qaadanaysa marka wararkoodu waxa leeyahay Blues way qaadan doonta xidigaas marka safkooda ay geyn doonta marka waa ka qaysiga waran Man City buu leeyahay marka Man City aamin xidiga baa la tilmaamaya iyadu inay u dhawdahay marka waa ka waa ku salaamay magacaygu aamin Cabdi Jaamac buu leeyahay waxaan doonayaa inaad ka hadasho gool hayaha Barcelona hadii aad ula jeedid ka hadalka XX ama xaqiiqooyinka xidigaha waxaad ka heli kartaa qaybta marka XX anaga hadalno ee playlistiga ama YouTube ku waxaad gelinaysaa XX aad ka hormarinaysaa ma Stegen ama Magandre Stegen ayaad gelinaysaa kadibna waad ka helaysaa oo YouTube ku soo qabanaya dunida ciyaaraha inay markaasi midka anaga ka sameeyna XX aad u wanaagsantahay halqadii iyo leeyahay magacaygu waa Kevin Bernardo Silva ayuu la jeedaa muxuu ka idu galshaa wiil raxiim dabcan marka laga hadlayo Bernardo isagu waa dhinac midigta ayuu ka ciyaaraa marka la fiir mararka qaarna qadhaxe raxiimna waa garab bidixda marka laga hadlayo marka xidigaana raxiim isagu waa xidiga superstarka marka la fiiriyo kooxda kubada cagta Man City iyadoo xidiga ajeeb ah Joan Kevin De Bruyne kuwaad uu yahay laakiin waa meesha ninka Ronaldoha waxdiga ingiriiska ugu awooda badan marka la fiiriyo kooxdaasi jooga nooma sifaad kale u leeyahay kooxda markaas isagu booskan loo siinayna waa jirtaa marka ninkan sinaba marka booska lagama taabto aduma santahay saaxib
توتنهام بول ليه عبد الرزاق توتنهام نديجا هذا جوزه حديقة بدن بو هلاي سي مركزي شبنانا أيوه هذا مركزي سوقو سوقي سوقو تا حديقة دور بول سوريجيا هو برجع حديقة ده حديق مركزي يا دور توا كاني يعني نوع ما وقت غروح بدن بيكوجر تا أو سوق مركز لقاه الله يو أو سي مركزي شبا يدو كوا قادة نسا هذا زوال دمي ما ملاف قفي بقرن تحلل هاي هذا زوال دمي شيء كديسو إن قيس علي هاي كوتينيو وحو كسو لابتي كو حدو كبدا عكت برشلونة وليغا اكسونو كوتينيو سي مركاس او اساقو اسكو موجي وحو دوني كو حدو كبدا عكت بلغرانا ان مركا او ديس او كفر ديالو اسلا مركانا دبعا لأمينو محايا لحلارات لما دير ايو واجوغي حلارات كو لغودة غالما يا ساس دراد دي فرصاد ديس وغودة ميس اكسونو وليبا وقتي قروح بدن بو كجرا نيات اهان ايو غرار ها مركا لفيريو دي بارشو مركا سهل كابا تكتي بارشو غرعي دي دقيب بو كاهال دور قول بو كدالي وليبا متكال بو كعاوي مركا واكا ننكن ماسيج كيغا من قادين سوهاش برشلونة مسؤولين كرتا لانت ميسي مسؤولين كرتا لانت ميسي بولا ياي طبعا هرتو كوحها واوين مركز الله فيريو ويكوفيان ويدعيان مركز الله قتاقو ميسي بارشا ويسؤولين كرتا لانت ميسي لكن ميشو كجرتا وإن لها مامول كان أنا هين لكن له مشروع عد سلام مركانا لسا دور سنة مركز سيكوحدو مركز حالة دي دو حوغا اسكس وكدب لبسانو مشروع عاس وينو قول استا مركز مركز لبسان كدب ومعقول مركز كوحدو ويدقال لما الهيد ويسوحان لهيد أدنو أسان تايب ما يونايتو محاكا عصوب يونايتو حاكا عصوب جادو سانشو يوليو مركز سيحي ديقا سيرجو روغلين يدوني ساسا مركز نيربتا سوغا إن اي كسو قاتان وانا واحا اللي سوي دينيو باير ايان تايقرا بولي هاي محا لقي رساني طبعا ساني كوحدة سرسمي بوغو بيري لاريتك حديقة دورة يدوني باير كتيني ويسود درتي مركا وانار كدونا مركا وحبادن با للرجيني يعني دعان وما تسنتهي نروبا انشوغا بولي هاي مركا غوفكن وحولي هاي بالي غورن كومان سيدو كوغولي سنكريو طبعا كومان صوبات دورة ياجرو كوغولي سنكريو وحاو قمي مسامو حيتهي مامولكو اني امي دوبان maamulka xidigaha inaan kaliye lagu fiirsan laakiin hadii la yiraado kaliye waa lagu fiirsanaya waxba ma sameyn karo waxba laga sugeeyaa ma jireyso in marka kaliye la yiraado kuman gal garoon koox xidigo markaas waa uu ka sameeyay sidaas daradid waxaan ogaan doonaa ama aan arki doonaa kuman isagu oo sidoo hore Valverde waxba ka duwaneen laakiin shakhsiyadiisu adag hadii marka maamulka ay u madax baneeyaan isla markaana xidigaha uu ku doono isagu markaasii uu ku shaqeysan karo wax badan u sameyn kara fursad uu siiyo lagu daray xidiga kale oo marka hadda la amray qolka labiska laga diro hadaba kooxdu meel dheer ay gaadi kartaa isla markaana waa suurtagal waayo Firi Griezmann wa Coutinho iyo waliba xidiga la yiraahdo Dembele kooxdu kamaysan faa'iideysa marka laga hadlayo afar heshiis oo lagu daray Dion kooxdu waa heshiis cusub oo kooxdu kubad cagta Barcelona waxay sababtu u yihiin saddexdu waa may iyagu ma ahaynba booskoodu ku ciyaaray sidaas daradid habeen hore dadkii daawanayay Dion waa darkaysa qad ka dhaxay sidoo u wareeganay waxaad leedahay ma kan intuu ka yimid yani sidoo markaasi u shidan yahay xulka qaranka markuu ciyaaray sidoo u dansayay Barca maba isleedba danika waa soo shaqeeyay ninka la yiraahdo Busquets laakiin la qabtay geedka la dhigo wax kale inta ka badan ma jiraan marka waa ka su'aalaha waxay ahay marka kuwan la soo weydii in qolka labiska xidiguhu ay marka umidoban oo muhiimsan Inter iyo Vidal Inter waxa uu aadayaa xidiga Vidal Inter buu aadi doonaa marka saacadaha soo aadanayaa laga yaaba ama maalmaha soo aadanba in markaasi la eelaamiyo aduuna santii su'aalaha qabtaan halkan noogu reeba kuwii aan aragnay waa ka jawaabnay kuwii kan halkan noogu celi hadaan hore su'aashada lagu jawaabin aduuna sada daawada si share gareeyo like